shirkan janaayid waxaan ugu talagalnay bulshada soomaaliya oon muddo warbaahinta ku kala maqnayn inaan kula hadalno, ugu horeyn aan salaano, midda labaadna duruufaha xaalka iyo xaaladaha dalka ka jira inaan ka hadalno. Waxaa ugu horeeya dalka waxaa ka jira abaaro ba-an ayaa ka jira. Abaarahani waa soo noqnoqoto, mararkii hore waxay ahaan jirtay 10 sanaba mar, laakiin hadda intuu ay kasii dhawaatay bulshada soomaalidana ilaahay baa badbaadi jiray, laakiin iskacanqabsigooda iyo xiriirada ay dunida la sameynayaan ayay wax badan ugu badbaadi jireen. Qof kasta oo Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inuu xoolihiisa iyo wejigiisa iyo garaadkiisa bulshada Soomaaliyeed uu uga faa'iideeyo oo naf lagu badbaadiyo. Waxaa adduunka yaalla nafta bani aadamka ugu qaalisan, annagana Soomaali haddaan nahay waxaana ugu qaalisan waa dadkeenna inaan badbaadsanno xilligan adag ayaan bulshada Soomaaliya meel kastay joogto ugu baaqaynaa. Intaas waxaa kasii gedisan oon ogahay maciishada Soomaaliya guud ahaan ka jirto inay aad iyo aad ay u adag tahay, isbeddel la yimid awgeed. Marka taasna haddana waxaa loo baahan yahay inaan ka wada shaqeyno sidaan kusoo wada badbaadi lahayn. Taas waa midaas. Midda kale, baryahan waxaa soo batay qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii iyo maaragtay bulshada Soomaalida lala beegsanayay, iyadana waa arrin aan ka tacsiyeynayno in la feejignaadana aan ugu baaqayno. Hay-adaha nabadgelyadana aan leenahay xilliga kale guurka ah waxaa loo baahan yahay inaad aad iyo aad uga shaqeysaan sidii dadkaasi lagu badbaadin lahaa. Runtii dhaliilaha dowladda loo jeedinayo had iyo aad ay u badan yihiin ku aadan xagga amniga, laakiin haddana waxaan rabnaa wiilasha Soomaalida iyo gabdhaha Soomaalida amniga ka shaqeyna inay dadkooda aad ugu adeegaan. Taa markaan halkaa uga baxo arrimaha siyaasadda, haddii aan u imaado, waxaan rabaa inaan waxaa loogu hadalhayn badan yahay waa doorashooyinka. Innagu maanta waxaan ka hadlayna waxay tahay siyaasadda maanta iyo berito shalayta ka hadla maanta. Waxaan la hadli rabaana waxay yihiin xildhibaanada Soomaaliyeed ee baarlamaanka 2 aqal soo gala. Xildhibaanada waxaan leeyahay ugu horeyn waxaa tahay xildhibaan Soomaaliyeed maantay bacda Allaahi subxaana wa tacaala masawirka iyo qaabka qaranka Soomaaliya uu yeelanayo adiga gacantaada ku jiraan iyo saaxiibada. Waxaa loo baahan yahay waddo fiican inaad u jeexdaan oo waddadaasina ay noqoto mid dalka iyo dadka ay ku badbaadaan. Waxaa laga yaabaa dhowr arrimood oo mararka qaarkood xildhibaanka lagu jira in loo baahan yahay in la isdul istaago. Xildhibaanka mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay annagaa ku soo saaran, xildhibaanka annagaa ku soo saaran markii la yidhaahdo ma ahan in abaal dhigasho kaliya laga rabo, laakiin xuquuq iyo awoodo iyo qiimo iyo sharaf uu leeyahay ayaa la rabaa in lagu dhimo. Nabiyullaahi Muuse waqtigii Fircoon ayaa markii risaaladii loo soo dhiibayaa waxaa jeclaystay Fircoon wuxuu jeclaystay inuu ku abaal sheegto, yidhaahdo warhow saankaan soo kordhinayso ma tid alam nu rabbika fiina waliidan walabitta fiina min cumrika siniin, sow adiga gurigeena kuma soo karin. Nabi Muuse wuxuu ugu jawaabay guriga sidabata uu ku tegay uu ka hadla marka sababta gurigaas uu ku tegay, macnaha gurigeena sow kuma soo karin oo cumriga waqti ka mid annagana lama joogin, haa heseen ku tegay waay. Waxa uu yidhi watilka nicmatun tamunnuhaa calaya an cabata bani israiil, abaal sheegadka aad ee abaal sheeganaysan gurigaaga tegay waxayba ku timid reer banu israiil inaad dullaysatay oosan dullaysay ood ku qasabtay inayn wiilashoodana aad ka dishid gabdhahana aad u daysid. Xildhibaanka la leeyahay waa ku soo saar deegaankaaga iyo dadkaaga oo la dulleeyey oo loo diiday iyagoo ku dooran kara inay ku doortaan ayaa lagaaga abaal dhigana, dembi baa lagaaga abaal dhigana. Maalinkaa dembigaas ka jawaabi lahayd baad joogtaan. Taas waa mid. Markii laga yimaado taas, tan labaad waxa ay tahay xildhibaanka saas lagu soo saaray waxa sugayo haddii kuwa sidaas yeelay ee dadkii si dullaysay uu doorto waxa sugaya waxa ay tahay markii uu hadli tago qadiyadaha qaranka iyo qadiyadaha deegaanka iyo qadiyadaha qof ahaaneed uu ka hadli tago waxa sugaya waxa ay tahay kursiga kuma aadan fadhiisina waa lagugu fadhiisiyey annagaa kugu fadhiisina hoos sufiria ayaa sugaysa. Waxa loo baahan yahay waxa ay tahay marka taas inuu ka gaashaato wuxuu kaga gaashaaman karaa dembiga boobka ah waxa loo galay inaanay ansixin oo codkii meesha loo rabay uu ka leexiyo.
waxa intaas iyo dhinac saad taariikhda waxa ay u dhacdaa oo in wax laga barto nidaamka hadda jira ama maamulada ha noqdo amba maxaan ku raadaa dawladda dhexe hadda xilligeed sii dhamaanayo gaar ahaan madaxtooyada ha noqotay waxaa soo doortay dad aanay iyagu soo saarin dadkaasi ma dooran kaliya waa ay la shaqeeyeen lama shaqeeyna way u shaqeeyeen waa u guulwadeeyeen uma guulwadeen kaliya waa u dakanoobeen dadkaasi intoodii badnayd maanta banaankay taagan yihiin baarlamaanka dhexe kama muuqdaan baarlamaanka kama soo dhex muuqdaan maxaa dhacay dadkaas maxaa helay hal shay baa helay faahfaahinta iyagaa idin siin doona banaankay dhooban yihiin xildhibaanada cusub iyagaa faahfaahinta siin doona qori xero la-aanina dadka ila heshiiyaan ahdaadhaad dadka ila heshiiyeen oo yidhaahdeen annagana taageer waan idin taageerinaa ayaa qori xero la-aan sameeyey oo ballanta uga baxay kan cusub haddii uu wax ku darsado kii shalayta ballanta ka baxay ee kii u guulwadeeyey ee u dakanoobay ee dulmiga u galay ee u afxumood ee mararka qaarkood wixii laga duubay ee uusan jeclaysanayn ninkaas in caruurtiisa ama gabadhaas caruurteeda ay dhegaysato ama bulshada soomaali ay dhegaysato haddii uu codsiyo meeshaas meel ka xunbaa sugayso annagu waxaan rabnaa bulshada soomaaliyeed oo karaamo leh xildhibaan soomaaliyeed degaan uu matalaa ma aha inuu uga abaalhaayo wax dadkiisa lagu dulmiyey degaankaas cid ku xushmaynaysa inuu doortaa loo baahan yahay cid og inuu kursiga uu ku fadhiyo kursi uu istaahilan yahay kursi baarlamaan inuu yahay inuu dagaal ku matalo inuu dowlad soomaaliyeed ku matalo inuu dalkan ku hagi karo cid aaminsan inuu wax la wadaago ayaa xildhibaanka la sima waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo soomaaliya sida ay ku jirtay kuma jiri karto sanawaadkii tagay siday ahayd siima ahaan karto isbeddel qabow iyo isbeddel kulul ayaa isbarbaryaal isbeddelka qabow waxa waaye baarlamaanka soo dhisa inuu soomaaliya waddo qabow iyo hoggaan cusub iyo hoggaan ammaano leh oo akhlaaq leh oo qiyam leh oo mabaadi' leh oo mudnaan siinayo dalka midnimadiisa iyo wada socodkiisa oo dadka aan ku ammaano sheeganayn mannaanka sidiisaba khayr badan ma laha qofka dadka wax ku galadays maanigaan ku yeel maanigaan ku yeel inuu u jeexo iyo in dalkeena uu kala daato way curan siyaasadeed baa jira mid amni baa jira dhaqaale xumida jirto siyaasad xumi baa la jirta cadaalad xumi baa la jirto dowladnimo xumi baa la jirta xeer dibad xumida baa la jirta waxaas waxay ku sahmi karaan wax isbeddela in la helo anigu waxaan ahay dadka soomaalida ee siyaasiyiinta ee murashixiinta ah ee ugu xad ogaalsan xaaladda meeshaas ka jirta xildhibaanada cusub waxaan rabaa inaan u sheego qof soomaaliyeed oo siyaasiya oo shantii sano la soo shaqeeyey oo rabo sidii inuu ku noqdo ma jirta haba yaraatay waa laga yaabaa inuu wasiir noqdo laakiin wasiirku sab ahaan jira isagoo ah ma rabi wasiir intaa ka karaamo badan buu rabaa waa laga yaabaa inuu taliyo ahaa laakiin sidii inuu ahaada ma rabi hadday u badato laba ama saddex qof ayaa laga yaabaa sidii dowladnimada soomaaliya shantii sano ay ahayd inay raalli ku yihiin dadkii dowladda la soo shaqeeyey xildhibaanadu ha waraystaan waxaan hubaa soomaaliya inay u socoto isbeddel taariikhda soomaalida waxayna baraysaa qoladii wax qalloocsato ma qaadato doorashooyin baa lasoo boobaa maalinkan gobonimada qaadanay kabacdi waa lasoo boobaa mararka qaarkood waa se kala darnaayeen ciddii markaasi boobka lafdhabarka u noqoto xudunta u noqoto kuma manaafacaado waxaa jira wax ilaahay og yahay oo ummaddu ay og tahay oo nidaamka wax boobay og yahay oo kan la boobay og yahay oo kan wax loo boobay og yahay oo ummadda soomaaliya meel kasta inay joogto ay og tahay oo ah in wax la boobay waxaan ugu daraa qalloocsade ma qaato dadkii wax soo boobay say rabaan xildhibaanada ma ka helayaan doorashooyinku meel kale ay aadayaan waxay aadayaan wax mabaadi' ku samaysan oo qiyam ku samaysan oo toosnaan iyo diin iyo akhlaaq ku salaysan ay aadayaan annagu waxaan u taaganna isma bedelayaal baana la yidhaahdaa shalayto markaan dowladda ku jirnay markii kasii horeysay wixi aan iliyo idil dad u taagan baanaha qiyamkaas baan u taagannaha xildhibaan inaan xurmaynaan rabnaa dadka soomaaliya inaan xurmaynaan rabnaa noloshii qaldaneed ee lasoo maray in laga leexdaan rabnaa abaarahan inta soo noqnoqda aan waxba laga qaban karin in laga leexdaan rabnaa mabaadi'daas baan soomaaliya wax kula wadaagaynaa soomaaliya waxaan u rajaynaa guul xildhibaanada cusubna waa u hambalyaynaa
doorashooyinka si ku soo baxaan kama hadlayno waxaan ka hadlaynaa waxa lagu qaban karo dalka isbeddelka u baahan yahay waxay ila tahay doorashada horta annagu marka aan nahay dadkii siyaasadda murashaxiinta ahaa wax badan ayaan talooyin badan soo jeedinay waxaan usoo jeedinay hay-adihii ku shaqada lahaa dhammaan ama maamul goboleed ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqoto in talooyin badan aan usoo jeedinay oo ah in doorashooyinku ay toosaan nalkama hoos qaadin qalloocaas iyo fanfaniinkiisina bulshada soomaalida muddo ayay la soconayaan waxaan rajaynaynaa ilaahay ka baryaynaa inay noqoto markii ugu khafiifsaneed doorashooyinka lama aqbali karin inay dib u dhacaan waa in laga socdo mekanismka lagu heshiyey waa in lagu socdo waxaan isleeyahay doorashooyinka dacwo furan uma joogsan karaan amba isaysasho xilligina waa laga gaarsiin karaa annaguna taasaan ku riixaynaa